ورد ورشة بحانو فن أدنى البير بجرها ورشة وين أفساوين إسا دي بحانو كيري الله حدي لي نوسي مغاية سيدي عنا كسوة بحضي ورد ورشة نفتيدة طيال إنا قبل عبو بحانو يرينا فريب رعاو حوي هلا يؤذياشينا إن أرنتا فني يقوح يحضر نوهش تيوالا ليا تعودون يومنا والله تنسى سنة وكان عمر بن صديق وهذا يحاول يرجع وكبر وعيد الموسى بلاي ينوى دراسة تعالى يجي ينوى ولو يسكر شيء يجي يكون يسكر شيء تهلك يرى يكون عليه السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته رسول هذا صاحب بيال حل كسته وإذا انتهى يوم مال كسته ومقال كي يقول كسر قاريو برنامج كان أنا وحاي إنه كفلان قين دونا مدحوينها السومالي لان موسى بيحي عبده ودقال كل واقعي إسلام مركزنا دورشادي لسوغة يي لالي يسيدو كالي سركال سراء وكمد آه وغانكا دقال كاه دالكا مصر وكل واقعي دقال يهول قالوه أي كفلين دونان أما باي كسو قادي دونان سوماليا سيدو كالي فافاينكنا كبحيي هشيسكي اي كلا سحيحدين عبد الفتاح السيسي حسن الشيخ محمود قضباداس اي نقادا ديكي دونا سودا وادا دمانتين انكو بلوني ايه سركال سراء او كاترسان وقانكا دقالكا اما با عيدا مدا قلبك السيداه ايه دالكا مصر واللقو مقا عابوه برغير جنرال سمير الفرج ayaa waxa uu siiyay warbaahinta dalka Masar arahaana TV-ga lagu magacaabo Al-Balad waraysi dheer oo uu ku taabtay qodobba xasaasi ah oo ku saabsan Ethiopia iyo Somalia iyo sidoo kale Somaliland iyo xeebaha gacanka badda cas sidoo kale uu ku faahfaahiyay heshiiskii isafgaradka ee difaaca iyo amniga military ee dhexmaray Soomaaliya iyo Masar hadaba Masar durba way soo bilowday durba waxay soo bilowday Masar dagaalkeeda amaba saameyn uu leeyahay heshiiska shalay la kala saxiixday ayaa durba soo bilowday ninkan isaga ah ee ka hadlay warbaahinta dalka Masar oo waramay mid ka mid ah waraysi dheer oo dhowr iyo 20 daqiiqo soconaya laga qaaday qodobba aad u xasaasi ah ka hadlay ujeedooyinka ka hadlay shirka la kala saxiixday ee Sisi Cabdi Fattah al-Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala saxiixdeen faahfaahiyay waliba wajigiisa saxda ah iyo siraha qarsoona ee markaas inta qoran wixii ka hooseeyay ah ayuu ninka generaalka ah uu horto banaanka keenay ninka aad sawirkiisa aragtaan waxa weeyaan Brigadier General Samir Al-Farj waana nin markaas muhiimad gaar ah u lahaa ciidamada Masar ee military ah gaar ahaan raggii saraakiishii ugu waaweynaa ee soo hoggaamin jiray markaasi ciidamada Masar Samir Al-Farj oo markaa da'diisu aanay ka yarayn dhowr iyo 80 jir ahna sarkaal sare oo ka mid ah hoggaaminta dagaalka ee dalka Masar isla markaasna ah la taliye sare oo dhanka militariga iyo dagaalka ah ayaa waxa uu markaasi toosu fashiliyay wada hadalladii iyo heshiiskii ay shalay kala saxiixdeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Masar gaar ahaan labada madaxweyne heshiiskaas oo sida sawirka laga arkay amaba macluumaadka laga helay aad u cuslaa isla markaasna ay hoggaaminayeen taliyeyaasha nabad sugidda ugu sarreeya labada dal ayaa markaa waxa lagu sheegay guud ahaan in uu yahay heshiis markaasi iskaashi amni iyo military oo dhexmaraya Soomaaliya
iyo masar kaas oo markaa inta laga soo bandhigay lagu soo koobay in ay labada dal isweydaarsanayaan ama masar ay ka qayb qaadanayso dhisidda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo tababarkooda iyo diyaarinta saraakiil markaasi hoggaamisa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba Samir Al-Faraj jeneraalka la yiraahdo horta isagu waxa weeyaan ninkan Samir Al-Faraj waxa weeyaan waa saraakiisha rugcadaaga ah ee dalka Masar mid ka mid ah, wuxuuna ninkani ahaan jiray gacantii midig ee markaasi sarkaalkii ugu sarreyn jiray ciidanka Masar ee dhintay Allah u naxariiste Marshal Maxamed Dandaawi. Ninkaas ayuu muddo dheer ahaa gacanyarihiisa, wuxuu ahaa markaasi ragga uu Maxamed Marshal Maxamed Dandaawi uu ahaa markaasi garbihiisa uu ku duulo amaba maskaxda militariga kala barhkeed ayuu ninkan ahaa. Samir Al-Faraj muu qarinba siraha ku duugan heshiiskan isaga ah. Ugu horreyntii qodobka ugu weyn ee uu cuskaday amaba uu ku faalleeyey ee uu faahfaahinta kaga bixiyey heshiiska labada waddan ay kala saxeexdeen waa Masar iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay waxa uu ku dhisan yahay oo ah ilaalinta amniga qaranka ee dalka Masar. Waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday heshiiskan muhiimadda ugu weyn ee ay Masar ka leedahay inuu yahay ilaalinta amniga qaranka ee Masar. Ilaalinta sidoo kale kanaalka Al-Suwais amaba qanaatu Suwais oo uu ku sheegay muddadii gaabnayd ee markaas gacanka cadmeed amaba badda cas ay howlgallada ka sameeyeen amaba ay qabsadeen nimanka markaas markaasi ka howlgala amaba qabsaday la wareegay dalka Yemen oo iyagu markaas maraakiibtii adduunka iyo isu socodkii markaasi ganacsiga gaar ahaana reer galbeedka uu ku noqday laf dhuun gashay. Waxa uu sheegay boqolaal milyuun oo dollar kanaalka Suez inuu khasaaray. Marka muhiimadda ugu weyn ee howlgalka Masar haddiiba ay ka dhabayso ciidan ay leedahay in ay u soo dhaqaajiso xeebaha Soomaaliya. Muhiimadda ugu weyn ee ay ciidankaasi ku soo dhaqaaqayaan Masar waxa weeyaan in la sugo amniga qaranka ee dalka Masar, in markaas culayska laga yareeyo kanaalka Al-Suwais oo isagu markaas hadda ku dhowba inuu xirmo, iyo markaas isu socodka uu la leeyahay marinbiyoodka badda cas iyo albaabka Baab Al-Mandeb. Haddaba waxaa in badan saxafiga waraystay oo nin rugcadaayaho isaguna aada looga yaqaano saxaafadda dalka Masar dhexeeda aada looga yaqaano uu ku celceliyey markaas hababka iyo waxyaalaha u soo qadimin hadda dalka Masar. Samir Al-Faraj maba uu qarsan luqaddii diblomaasiyadda ee markaas heshiiska lagu qorayna, guud ahaanba wuxuu ka faayiday daaha ayuu ka qaada. Isla markaasna waxa uu sheegay in Masar ay bilaabayso howlgalladeeda. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Masar Cabdul Fattaax Al-Sisi bisha Oktoobar ee tobnaad inuu cayimi doono amaba uu ku dhawaaqi doono magacaabi doono sarkaalka ugu sarreeya ee hoggaamin doona ciidamada Masar ee ka howlgali doona geeska Afrika. Sarkaalkaas haddii Oktoobar la magacaabo, waxa ka dambeeya ee ay Masar ku dhaqaaqaysaa ayuu wuxuu sheegay in ay tahay howlgal dhanka badda ay ka soo qaado. Waxa uu ku sheegay halista ugu weyn ee ay u soo dhaqaaqayaan markaas ciidamada Masar in ay tahay halista Itoobiya kaga imanaysa, markaasi kaga imanaysa badda cas kaga imanaysa. Oo iyadu xagga kale ee markaasi webiga Niilka biyaha webiga Niilka ku soo kubaaraysay horey, isla markaasna ay Masar hor istaagi kari weyday, tanina ay u noqonayso markaa Masar mid dhimasho ah ama dhuungooyo ah oo u raacaya tallaabadii Itoobiya u qaaday dhanka webiga Niilka biyaha webiga Niilka.
وحيالها الشيغي سمير الفرج يلاياب كلاو حاكمدا إن أقوه الرين عيدما دا مصر كسوكو دولانكا أما با كسوكو سعدالكا إيو هاول قلادا أي كو يمن دونان مركاسي دانكا بادا أي كو يمن دونان يسالقيا دا أي كسميسن دونان مركاسي حيبها بادا عسا أي كسميسن دونان كسوكو وحيالها اللياب كلاها وشيغي وحاكمي دا عيدما دا مصر إن أي بلابي دونان أما الدولة ده مصر أي بلابي دونتو تبا بريد ده عيدا ماذا حوق الدالك الصومالية والله تبا برا يو أما بلغو دقاتشين يو مركاسي حول السائدة ودك دك أه إن عيدا ما حوق ودالك أوران هانتا أمني جيسا أي دك دك ويديارين دونتو مصر تاس معنى هيدو تاس معنى هيدو مركا لفرفروه وحي نغونا سا مصر وحي ديار أطهاي oo ay markaasii ay kasoo ciidamadeeda ay markaasii Soomaaliya ka dhaqaajin doonta in ay hubayso jabhado jabhadahana Masar waa lagu yaqaan Soomaaliya Masar Soomaaliya 80 sano in ka badan ayay waxay u ahayd xir jabhadeed oo ay jabhadaha ku beerato Masar inkastoo uu jiray heshiisyo u dhaxeeya Soomaaliya iyo Masar ay jireen iskaashiyo military oo u dhaxeeya ay jireen dunida Islaamka iyo markaasii laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii dawladdii Cusmaaniyiinta oo Masar ay ka wakiil ahayd dawladda Cusmaaniyiinta iyo Turkiga ay uga wakiil ahayd Soomaaliya oo dhan oo markaas Soomaaliya uu xukumeeyay waaligii wilaayada Masar amaba gudoomiyihii gobolka amaba isagu u soo magacaabi jiray waaligi Masar amaba gudoomiyihii Masar ayaa waxa uu soo magacaabi jiray waali markaa wakiil uga ah Soomaaliya iyo geeska Afrika inta badan wadamadii ay ka Cusmaaniintu ka talinayeen markaas badacas inta badan ahaa wadamada Islaamka sarkaalkaasi waxa uu ku hanjabay oo uu ku dhaartay oo hadalka ku adkeeyay in Soomaaliya la soo haweysan doonin habashida laga adkaan doono sidoo kale waxa uu hanjabaa toos u diray Soomaalida dhexdeeda waxa ka soo koow shisheeyaha ay markaas magacooda heshiiska lagu saxeexay in ay halis ku yihiin dalka Soomaaliya waxa uu hanjabaad aan markaasii aanu geed ugu soo gaban uu u diray kooxo uu ku tilmaamay in ay markaasii yihiin markaasi argagixiso ay yihiin oo maamulada Soomaalidu ay ka mid yihiin kuwaas oo aanu kaba gaban amaba carabka afka ku ballaariyay inay Soomaaliland ka mid tahay oo gobolkaasi markaas iyadu fallaago la noqotay oo gobolkaasi goosatay tan ayaa waxay ka dhigan tahay Masar inay shidi doonto geeska Afrika ay dabka shidi doonto Masar inay geeska Afrika dabka shidi doonto nabadii Soomaaliya 19 sano amaba 19 sano kasoo ifiisayna ay Masar u soo dhila dhansatay in ay markaasii mar kale ay saqiirso oo burburiso sababtoo ah Masar waxa laga soo bartay ama aynu ka soo baranay Soomaaliya in ay ka dhigato xir jabhadeed oo ay jabhadaha ku carbiso oo ay Itoobiya ku mashquuliso oo ay markaas Soomaalida ku mashquuliso oo ay ka dhigto markaas waxay iyadu ay remote amaba markaas bombale ay adeegsato waa la ogaa waxyaalaha uu ku faanay waxaa ka mid ah oo aanu ka gaban in ay iyagu hoggaamiyeen oo ay go'aamiyeen dagaaladii 70-aadyadii Soomaaliya ay ku qaaday Itoobiya gaar ahaan dagaalkii 1977-dii waxa uu magacaabay Maxamed Cali Samatar oo markaas hoosta ka xariiqay amaba uu sheegay in ay iyagu hoosta uga xariiqeen hawlgalka iyo dagaalkaas isaga ah in ay Soomaaliya ku qaado Itoobiya waxay isweydiin leh dawladda Soomaalidu ma waxay u bareedhay 40 sano kadib oo burbur ah in markaas haddana dib loo galo burbur kale iyo jabhado iyo dagaalo sokeeye iyo kuwo shisheeye iyo kuwo
حرب الوكالة ديت وحلو يقانو أمبا دقال الوكالة ديت أي مركز مصر دالك أي دونس توس ويريري كري ويدي إن أي كفرطو دالك مركز أي كومك عابن تاي الدولة الفدرالك تاس مالمها أيين باري دونا وينو ناركي دونا انتي ننو إلا مسيحة إن مركز قف صومالي وخبرت كفا إذا سندون سيدو كلا ساحب بيال سيدات كومك غلسين عدكا بلوغا مدحوينها سومالا المسبيحي عبدي أو حالي كهد ليي مقالدة برعو gaar ahaan ka hadlayay kulan markaasii dadweynaha iyo wax garadka gaar ahaan odayaasha iyo siyaasiinta gobolka Togdheer ka soo jeeda kulankaasi oo ahaa kulan gaar ah oo dadka reer Burco iyo madaxweyne Biixi dhexmaray ayaa waxa laga duubay codkan isaga ah ee aad maqlaseen codkan isaga ah ayaa guud ahaan ujeedada ugu weyn ee waxaan baarsanayaa waxa ay tahay in dadka reer Burco amaba deegaanka gobolka Togdheer aanay ahayn kuwa u diyaarsan doorasho madaxweyne Biixina uu yahay nin olole iyo doorasho u socda iyaguna ay yihiin dad difaac iyo weerar iyo colaad iyo hub qaadasho iyo markaas ku jira ee furimo dagaal ku jira odayaashaas iyaga ahay sida ay xuguhu nagu soo gaareen amaba madaxweyne Biixi codkiisa uu ku cadeynayo ama uu ku sheegayo waxa ay madaxweyne Biixi si toosa oo cad ugu sheegayaan in haddii uu doorasho qabanayo oo isagu uu doorasho diyaar u yahay iyaga oo colaad ku jira inuu markaas ka qabto doorashada dhulka aanay colaadu ku jirin ee aanay iyagu ka mid ahayn sida ay carabaabeen gobollada Hargeysa iyo Boorame iyo meelaha kale ee la midka ah ee markaas aanay colaadu ka jirin amaba dagaaladu aanay ka dhicin madaxweyne Biixi oo kulanka uu la yeeshay markaasi dadka reer Burco amaba wax garadka reer Burco oo markaas ay saxaafaduna dabad joog ka ahayd oo aan loo ogolayn saxaafada waxaa laga duubay codkan isaga ah isla markaasna 90% uu markaas isaga oo hadalkiisu waa sida uu markaas hadalkiisa aynu ku maqlaynay taageersan diidmada ay reer Burco diideen doorasho inuu qabto isla markaasna ku raacsan fikirkooda ah in la aado difaac iyo dagaal dhanka gobolka Sool iyo markaasi xadka markaas ay wadaagaan gobolka Togdheer iyo Sool weli waxaa laga warsugayaa amaba laga dhursugayaa warkaas madaxweyne Biixi inuu noqdo war rasmi ah oo markaas loo gudbin doono shacabka loo soo gudbin doono iyo inuu yahay fikir isweydaarsi markaas madaxweynaha iyo waxgaradka reer Burco ay isweydaarsanayeen barnaamijyada dambe ayaynu markaasi ku sii faahfaahinayna qodobkan isaga ah barnaamijkan inay mid kale intaynu isugu soo noqon doono waxaan idinkaga tagaynaa salaamu alaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.